horumarka ugu horeysa saaxiibayaal lahaanshaha dhabta ah ee la sheegayo ee laleeyahay waddanka waxaa ka tihiin 175 dhaliisheedu markaynu ka nimaadno inaynu ku afgabaadsanno inaynu madaxda nidhaahno 175 baanahay waxna maanaan helin marka laga yimaado xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay doorka maqan inuu doorkeenna yahay haddaynu inagu dareemayna lahaanshaha 175 waddanka waxaa laga muuqan lahaa dhaqdhaqaaqeenna iyo aragtiyaheenna iyo hamigeenna iyo hankeenna inaynu ku cabirno lahaanshaha dhabta ah ee waddankan aan ka nahay ama awoodda rasmiga aan ka nahay saas darteed axsaabtu waxay u baahan yihiin waa dhallinyaro axsaabtu waxay u baahan yihiin halabuur axsaabtu waxay u baahan yihiin dadkii lahaanshahooda lahaa inay yidhaahdaan oo fikirkoodii aragtidooda ay ku kabaan haddaad marka adigu aada aaminsantahood u nooshahay soomaaliya ugu nooshahay inaad da-suga tahay madaada 30 sanaa sugaysaa madaada 40 sanaa sugaysaa de goor xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen yacni saas ma u noolaan karno waxaan u baahanay waxay tahay inaan inagu ka shaqayno hirgelinta aragtiyaha waddankeenu u baahan yahay inaguna wax da-iyo wax shuruuda ku xidheen qolyo badan dhalinyara nagamid waxay aaminsan yihiin waddanka lacag baa taalla waddanka 4.5 baa yaalla waddanka wax badan baa yaalla waa ruway yaallaan lagaagana abiyeeli maayo way yaallaan haa way yaallaan anigu waan ogahay adigu waad ogtahay cidkiisana way ogtahay laakiin imisaan cabanayna haddaynu nidhahno maanta waynu u koraynaa mise xoolaan u samaysanaynaa mise waxaa u noqonaynaa berita ka maalin waxaynu la kulmi doonaa caqabad aanan lahaanshaheeda dareemin inaynu soo xallin xilli hore caqabad aynaan la noolaanin taas dhiggeeda waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad si toosa ugu biirtaan xisaabta kana warhaysaa haddii aad la socotid waddankaaga xaaladiisa adigoo lahaansho dareemaya oo ahaansho dareemaya waxaa hubaal ah oo lagama maarmaan ah inay natiijacdi soo baxayso madaxda iyo mas-uuliyiinta wayna dhegaysan doonaan waayo 175 awooda ciis ku taagi kartaa ma jirto maylay maqlaya dhallinyaro 175 awood ah cid isku taagi kartaa ma jirto soomaaliyan ma joogto laakiin damanaanteenna iyo iska warqabla-aanteenna iyo ku mashquulka tiktok iyo facebook taas ayaa ah meesha keliyana looga faa'iidaystay iyo inaynu ugu dhacay wax la dhaho isgaran waa meel allaaliya meelaan ku biirnaan la-aanahay waayo waxaan jirin dad hadaf inoo ah amase waxa afqaqlaad lagu leeyahay role model ah oo jid inoo sameeyey oynu ku daba faylaa ma jiro dhibaatooyinka caqabadaha waddankeena ka jira way badan yihiin balse waynu dalaseynu cudur daaranayna dhibkaanaa jira dhibkaanaa jira dhibkaanaa jira aakhirkii ma socon karnaa naga soo dhow haddaynoo socon kari weynana dee ma noolaan karno ma fahmaysaa marka dhallinyaro fursaddan waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iidaysto in aynaan marnaba caqabadda aynaan ka gabanin haddaynu caqabadda xilli hore la sifalgalno berita ka maalin xalkeedii xaajadeedaynu naqaanaa waynuna ka guulaysan doonaa axsaabta aan ku biirno awooddeenna dhabta aan aragno calaacalka badan aan iska yarayno waan da-yarnahay iyo waan la dhibaateeyo iyo 175 baanahay waxaasoo dhan hadda aniga qolyo hadda naceybkeeda ka shaqeynaa ka mid ah kahortageeda laygama maqli doonaan u malaynaya insha allah haddii lahayd sababtay tahay dhib kasta xaggeenu ka jira lahaansha la-aantu xaggeena ka jirtaa midnimo la-aantu xaggeena ka jirtaa dangarasho la-aantu dhankeena ka jirtaa inagu markaynu noqonno dad isku toosay isku faylay oo aqoonteeda ka dugsiga sare ka baxay markii aqoontu wax u jarto oo maanta qof aqoonyahana oo edeb leh oo anshax leh oo garan kara danta dalkiisa iyo dadkiisa aan ku koobnan aragtiya khaldan inuu facebook ka dhibto iyo goobaha dadka aan wanaagsanay waxay soo dhigtaan haddaan ku mashquulsanahay inaan comment ka bixino haddaan ku mashquulsanahay wax mala awaal ah oo rajo iyo inoo lahayn masafilada iyo maxaa la yidhaahdaaye iyo hadda madaxtooyada kaletee la yidhi waddanku waa yeesh waxaasoo dhan jahwareer bay nagu tahay shaqeynoo taalle maaha runtii waxaan u baahannahay awoodda 175 ka awoodda badan inaynu ku biirano nidaamka xisaabta waa meesha keliya ee anigu adigaan kugu dooran karo adiguna aniga igu dooran kartid waa meesha keliya ee qofka aad rabtid aad kala soo bixi kartid waa run wiil dhalinyaraa baa sheegay guddoomiyaha su-aal weydii kama hor dhacayo siday u dhacaysaa for security issue siday u dhacaysaa financially siday u dhacaysaa waxaasoo dhan indhahintan ka qabsano baan waxaan u falgelaynaa sidii inaynu wax tabci karno oo kale haddaynaan hal abuur la imaanin caqabaduhuna anaga way naga weynaanayaan dhibaatadu inaga way naga weynaanaysaa waxaan nahay dadka keliya ee korkooda dukaan ku furan yahay korkeena dukaan baa ka furan niman baa subax kasta iska furto oo ka shaqaysto oo ku xoqdo oo war iskama haysidaadi waa iska socotaa hadhow buu facebook wax soo dhigaya asa aragti iskaga mashquulaysaa adiga wiila saaxiibka ee facebooka jiq madaxa isla gelaysaa isku nacaysaa warba kama haysidba adigana waa lagaa soo adeegtay waxaan u baahannahay aqoonteena ee caqligeena ee garashadeena garaadkeena ee maskaxdeedeena diin ee caafimaadka qabtee madaxa madow ku hooseysaahay inay la timaado aragti 30 sano waddankeena hogaamin karta aragti aan ku mashquulin waxyaaba hooseysa aragti aan ku mashquulin dhibaatooyinka ragaadiye waddankeena ee sheegitaankeeda ee ku mashquusha dhibka xallintiisa hadda ka hor waxaa jirtay aragti yar oo soo qaatay oo
سلاني قال لي أنا ألفتين سمائي تصالح هان دبعت الودن كأنك جرت قرقة إنه هرتيس قفكست قرقة صورتيس عيلك قضن عيلك أسك قضن قفكست صبحي واركا هلش وح كجرا إن المها كود عان هلش وح كجرا تنا ذو كود عدي هلش وح كجرا تدرس كوسة ورجعنا كود عان هذا هو حلا مرك قرقة هرتيس عيلك قضن ورقرقة هرتيس عيل بك قضن صد الصنا وحلا نقول هرتيس عيل بك قضن ده كود وحكودي من مشري ما أسك أستيت نبقى سومالي كايا لا كاوا يا واي معد ما مدحوينها مس مدحها أنت كنت ما ضي مشاكلات كجندها جاي الله حالين كرتا ورا نجى وحق عن تينو كجرا الله هنشها مركا أندر إنه أو إنه قلها ميجي إن الله إنه أندر إنه أو إنه قودن كإن الله إنه أندر إنه أو حسلوني دي سي أمان كيس الله إنه إنه قو إن أندر إنه ورا المركا سا مدحها دي مسلوين تنا حسك بدلي كرا حتى إنه وذا قال إنه نرها نوقف كستوي نجى نجم ذي هو بروفيسور كي يا قان يا قانيان كي يا معلم كي يا سياسي كي عد والباب هذا ليش صوت حلي لسولي لو رودن كدي بقى كجرا ودنك ودنك حق لوغي مقليو انا غي بعدك ودنك ودنك انا غادي باتاي ناي ديبكنا وا يا لا انه واخ ما كقبنا وركل ميش ما يلا حسابت ما غلا وركل ميش ما يلا نلوشنا مو هيلنا نفتنا مو هيلنا جيرتان كنا مو هيلنا ما دسنا رجو يا ريو افر افر جيرك ما انت نول ريدي سما دسنا سيوسن بريد مركو 20 جير نقدينو هبارين ما سمين كنا تاس waxay ka bilaabataa inaga oo yidi diila iyo rajac u dhisna lama sameyn karo lama sameyn karo lama sameyn karo waxa ka qiimo badan waa la sameyn kara waa la sameyn kara waa la sameyn kara taas ah rajac la sameyn karo wax dhamaantay waxaan ahay dad laga dhaadhiciyay wax bilaa natiijo ah qof kasta oo inaga inaga mid rajac daran iyo diga jirta war hadii rajac daran inagu jirta walaal waxa ma sameysan karno wadanka amaan kuma jiro wadanka waa ka jira waa nool nahay xagad ku nooshaado macirka ku noosha يا ويقف كان نغنو اخرنا ودك انا بتقلي كما جرتو ادو حقا كنا وش معركه جوقت حقا نغلسو هاديسا ودنك امان وا كجرا نبض وا كجرتا حسلون وا كجرتا ديباتا كجرتا ديبكتا ادونك ان كلا سمنها ادونك اخرسو ملكست ديباتا كجرتا وح سيف مجران ادونك لكن محل اسديري محيتها لهانش على اسديريه هل ابور بال اسديريه فكر بال اسديريه عقليه بال اسديريه دربيين هور يالو لا جبنا لاسديريه marka dhalin yaro saaxiib yaal walaalayaal dad isku jiila oo isku aragtiya oo isku aqliya oo isku taariikh ayaanahay marka hadi doonaana idinku isku meel baan soconaa wadankeena aanu danayno qof kasto inaga inaga midana ku bira nidaamka xisaabta rajjo ha ku gasho ha wala sameyn kara wallahi aniga og wala sameyn kara wayna dhacaysaa in la sameeyo wadankeena doorsho qof ficood waa gaaraya ma shan sano soo socota ma 10 sano ma 20 sano laakiin oo hal galay u baahan tahay hadda inta gacmaha iska laabtid aad tiraahdo warkana waa jiraayo xagga waxba ka jiro dhar la'aan waa heysaa kaba la'aan waa heysaa oo aad dhaqaaqin ba yaa ku islaama yaa ku yaa way cidanta ku timaad dhar iyo kaba ku galeysa walaalayaalo wadankeen waa nolosheena nolosheenu waa rajadeena rajadeena waxay ku jirtaa wadankeenu inuu ka baxo isqabqabsiga siyaasadeed iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee wadankeena ragaadii ee kootada laga dhigtay dadka kaliya waxaan ahay aqoon yahaynta isku sheegay inta soo horfaysa maskaxda aqligooda lagu ciyaaray raaliga ka weli weynaysa cabiyaan diyaar u ah waxaan dareemayaa inaan dorkeena maqanahay 170 shabaana meel dambad kaliya ma maqli karaan sawtada xisaabta inaga nagu maqantay kuma maqna midci ku maqantay ma jirto anigu waxaan aaminsan xisaabta inaga nagu maqantay haddaan inagu awoodeen iyo lahaanshahan aan jumcino awoodeen gacantayna ku soo laabanaysa codkeena waa la dhigisanaya laakiin haddii aad rabtid inaad ka maarmi karin tuugay munaafaqa faamilkaaga ama saadarka ama saadarka masakaad shirka ku tihiin inaad wax isisiisaan oo lacagtii contract wada ka dhaxeeyo haddii aad doonaysaa inaad ku dhawfisho ku jirtid yaa qofka leedeenaysa yaa u qabsan masirkaaga iyo mustaqbalkaaga carruurtaada dhibaatada ku dhacay yaa u qabsanaysa runta aan nimaadna miiska aan nimaadna runta aan isku sheegno waad aragteen hadda caqabada wadagan ka jirta maxaa kamida in dhalkeen la isku haysto umrnu ku jir qadiyada badda yaani dhalinyaro badan iyo wali waxay ku mashquulsan yihiin warba ma hayaan ba aakhirka iyaga la qaadanaya hadda tiraahdo badi baa la qaaday wuxuu ku leeyahay badda tee badu badu waa joogtaay ma bad baa maqan macnaha meel kale buu joogaaba maba la socdo xaaladda wadankiisa lama socdo lahaansho ma dareemaa kaas hadho wuxuu oranaya waxba iga maqan maxaa ka maqan adigii baa maqan adiga laftirkaaga baa maqan baa joogay horta adiga soo laabo adiga marka soo laabatid oo maskaxdaadu caado noqoto dalkaaga iyo dadkaaga aad deer dareemaysid inaad rajo iyo dilood u abuurtid baa maxaa la yiraahdaa inoo laanaysa marka walaalayaal anu hadalka idinku dheereeyay jeclaana laba habeen oo kamida oo hadda kamid inaad la sii hadlaa hadda waqti heli lahaa saan idin la wadaaga macluumaad badan fariinta ugu dambeysa waxay tahay waxaan idin ka codsanayaa qadiyada badda weli dhan oo ma dhicin rajo weysan baa inoo muuqata waxaa loo baahan yahay qof kasta inaga inaga mid ah inuu aragtidiisa iyo qadiyadiisa uu ku cadeeyo bartiisa bulshada uu leeyahay hadda ma jirto furun la taagan yahay oo loo dagaalamayo oo aan leeyahay warjahaadka hore uu gala wajahaadi laakiin waxaa jirto adduunku waa hal qol halka qol in qof kasta inaga mid ah uu aragtidiisa dhigo adduunku saas aan noo daawanaya Kenya oo cadaalad darro iyo dulmi ku haysata badeena ku doonaysa ba inaga dhiirigashan
ومواطنين تيودو سيدي تويتر كو استعمالين سي فيسبوك استعمالين اياب اساسين بدل لهين وكله انغينا وحنا هي دبنيال ملكي لياشا اها مركا وحا ادن كو عسنا وحتا دمانت ميد قفان بربرش استعمالي مالها وملينايا حدنا وحا كو قبطان ما غرانايا وحا كو قبانا شقوين انو سلوغنهي معنهيدا مركا ان ادي اد وخي عنان ولااليمه يو مخلا دها حلايغا قاطو ان شاء الله تعالى انت سان كسو غوغين ادو ماستي Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier